السلام عليكم عاوة وهبينك أقدر نيد إلى كل ميان ضدك مجال ذا قزد دجن كرنتذي أما ليرك أيال لججري سداسي أوكل إزجار سين تاي إنترنت كا أيال لججوي مجال ذا قزع ضدك وقويك قزد دجن أي وحل وأمري سعادة جدهد إني كوجران دنك وقويك ونجران دنك كونفريد وحل لج عبسي قبا إني وير قادان عدمة إسرائيل وير كاس أو خري وشجن إنه نقدونه mid xagga lugta ah oo ciidamada Israa'iil ee fentriga ama kuwa lugta ah ay gudaha u gali doonaan dhanka waqooyiga magaalada Qasa iyagoo sheegay halkaas inay ku baxsan doonaan ee ururka Hamas dadka magaalada Qasa degan ayaa caawa cabsida ugu badan ay haysataa iyadoo duqeymihii wali ay ku socoto korontada ama leerkii ayaa laga gooyay isgaarsiin ma jirto oo internet ma jirto dadkan waxaa lagu amray saacado gudahood inay ka guuraan dhanka waqooyiga sidaan la soconno ama aan ka warheyno Israa'iil markii ugu dambeysay ee ciidamadooda ee fentriga ee lugta ay gudaha u galaan magaalada Qasa waxay ahayd sanadkii 2014kii xilligaas oo halkaas ay ku laayeen ama ay ku dileen dad kor u dhaafaya 2000 oo Falastiiniyiin halka iyagana markaas laga dilay 73 qofood 73daas qofood 67 kamid ah waxay ahaayeen ciidamada Israa'iil ee markaas gudaha u galay magaalada Qasa een si walba haate een hadda waxa la sheegay ciidamada Israa'iil ay caawa ay qorsheynayaan inay bilaabaan howlgalkooda ay markaas weerarka lugta ay ku qaadi lahayeen magaalada Qasa mas'uuliyiinta Israa'iil ma aysan sheegin caawa inay tahay habeenkii ay markaas ciidankooda ay gudaha u gali lahayeen magaalada Qasa sidaan la wada socono wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Yoav Gallant ayaa horey wuxuu ciidankiisa ugu sheegay inay hadda magaalada Qasa ay kor ka arkaan oo kaliya laakiin goor dhow ay gudaha u gali doonaan hadaba maxaa dib u dhigay in ciidamada Israa'iil ay gudaha u galaan magaalada Qasa wargeys lagu magacaabo Financial Times ayaa waxa wareystay mid kamid ah ciidamada Israa'iil ee 2014kii gudaha u galay magaalada Qasa midkaasi oo lagu magacaabo Eyal Eyal xilligaas 2014kii wuxuu sheegay inuu jiray 26 sano jir inuu ahaa waxa uu ka sheekeynayaa wixii magaalada Qasa gudaheeda markaasi uu kala kulmay iyo cabsida jirtay iyal wuxuu leeyahay waxa mooda ayuu leeyahay inay ahaayeen wax qaru ah laakiin xaqiiqdi waxay ahayd wax run ah wuxuu leeyahay wax walba oo markaasi aad taabato markii ciidankeena ay gudaha u galeen iyagoo infantry ah markaan magaalada Qasa aan galnay 2014kii wax walba aan sidaas u taabano waxaan moodeynay ayuu leeyahay inay bamba tahay ama wax qarxaya sidaasi oo kale qof walba aan aragno waxaan moodeynay inuu yahay qof markaasi ka tirsan ururka Hamas een cabsi ayaana wada gasha ayuu leeyahay oo xitaa socodkii ayar ayaan u soconaynay mararka qaarkoodna si degdeg ah ayaan u soconaynay oo rucbi iyo markaasi cabsi ayaana gashay hadda wuxuu leeyahay inaan gudaha u galno ee magaalada Qasa way waxaan ka cabsaneynaa ayuu leeyahay maadaama ay dhici karto nimankan Hamas uu leeyahay waa niman aad u diyaarsan oo ay dhici karto inay markaasi taatika cusub isticmaalaan xilligaas ayaan waxaan ka cabsaneynaa ayuu leeyahay wixii aan saa u taabanaba inay qarxayso hadda cabsidu waa ay badan tahay uu leeyahay kaaga sii daran wuxuu leeyahay nimankii waxay haystaan hubab casri ah oo ka duwan ee wixii hore ay u haysan jireen inkastoo inagana uu leeyahay aan haysano hubab markaasi casri ah oo aan kaga gaashaamanayno weerarka ka imaanaya dhanka Hamas insha Allah wixii caawa ku soo kordha weerarkaasi dib ayaan halkan idinkala soo socodsiin doonaa.